inaan ku talinno mooyo ma tashan kartid waa lambar 1 lambar 2 argagixisaata maamulka argagixisana wuxuu taagan yahay go'aankaygii aan koobii 19kii qaatay sankaad kaga tolanta reer SSC waxay leeyihiin war kuma tolin laakiin SNM maamulkeeda iyo ciidamadeeda meesha jooga wixii la sheegayay ee afka laga dhowri jiray ee faqash lagu aad ku sheegi jirteen dad gobolada tihiin ee isirnaaciibka ku sheegi jireen ee argoosidki siyaad bar ku sheegi jirteen umba daah ka rogteen بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله بس تحكي المدود بارمين أن كيدا هذا حبة شو كنتا غير الله سعانود يغير مامل كهرجيسا اسكو مري لأيهين ومركه هريه وحبه هنا فهنو محل النزاع وحل اسكو فهم لأيه وامحي إن بدن بلقوا علي ماشي أسرت قولن سنتاي waxaa reer SSC iyo dhaqanka ay liqi la yihiin reer SNM na ay rabaan inay sida kiniinka u liqsiiyaan ee la isku mari la yahay hal shay ugu weyn kow inaan ku talinno mooyo ma tashan kartid waa lambar 1 lambar 2 argagixisaata haddana waxay ka dambaysiiyeen walaalaha iyo nabadan ugu baaqayna saddexdaas isma qabato muslim kuma cabiid samo والله مدحك حكا قوي نبا قبل كنت أرسلني هداد ربطو إن قف وحلا يلات أو تلال لو وداكت أو إهل نمو يدرس نمو لو وداكت ما قصب يوچوچوب بات كل هذا هاي مسي واحد دو أه إن أد وحا أدون يسو سعة دو صوبان لكت سومالو حكومة مادا ألف كاق الله عضي البقرو كنبا وحي صوب بلا من تكون يسغال بقول يكوبي سغاشن كيف تنتني waxay soo bilaabantay markii shirkii 19kii Burcad lagu qabtay lagu kala kacay sida taariikhda lagu hayana taariikhyahanadu qorayaan qirayaan waftigi ka socday gobolada SSC laba madax buu kala ahaa labada madax oo uu kala ahaa labadaba ma liqin dalka hal kala gooyo waa shirkii Burcad 39kanin ee SNM ta ahaa ee golaha dhexe ee SNM ahaa ee go'aanka gaaray gooni ugoosadka shirka bil kadib buu ahaa 18ka May bay ku dhawaaqeen Abriil 5teedii baana shirku soo xidhma bil baa u dhaxaysa iyo wax dheer waliba 15 mise 16 buu socday shirku bil kadib oo wufuudii soo kala tageen oo nabadii laga hadlayay laga hadlay bay SNM waxay ku dhawaaqday iyo golaheedii dhexe dalkii Soomaaliya waan ka go'an خير SSC maalintaas boo soo bilaabmay khilaafka SNM oo Soomaaliland maanta joogta dhashay iyo reer SSC halkaas ka soo bilaabay خير SSC maalinta waxay dhahayaan waranagu Soomaalida kama go'ayno waxa aan ogolnahayse oo aan saxeexayna nabad in wada lagu wada noolaado degayigaasi waran ku daaq buu ahaa baadida lama kala xulan jirin waxa la gunaanaday waxa la aasay colaad bay ahayd nabad baa la dhaliyay SNM waxay dhashay maamulka Hargeysa ka dhisan reer SSC waxay taagan yihiin war SNM maanagay ahayd maya Soomaaliland iyadaa dhashay maanaga maya qaraarkii iyo go'aankii 19kii lagu dhisay Burco ee lagu qaatay ee kala goynta dalka matala lanaga weydiiyey oo waa ogolaanay horta mise waan diidnay ma waan diidnay maamulka Hargeysa wuxuu taagan yahay go'aankaygii aan koobii 19kii qaatay sankaad kaga tolanta reer SSC waxay leeyihiin war kuma tolin ilaa hadda meeshiisa loogu tagaa dulucdu horta meeshay sartu ka qoruntay xal aan loo helin waa halkaas ilaa taa xal loo helana haddii ciidan la kala qaaday haddan la kala qaadin midna xal lama helay haddii la kala qaadana qadiyadii la isku hayay iyo wixii lagu dirirayay baa meeshaya midda kale waxaa weeye dhibaatada hadda socota luqadii ugu xumayd ee la adeegsado iyo adinkii ugu xumaa ee la adeegsado buu maamulka Hargeysa adeegsanaya luqadda ugu xun ee uu adeegsanaya waxa weeye argagixisan la dirireyno marka aad argagixisa la dirireysid sidii uu garaad Mukhtar maanta sheegay wareys laga qaaday dee sawma noqonaysa orod oo argagixisada aad sheegaysid iyaga nabad la xiro oo iyaga la hadal oo iyada xaaladan kala hadal warkuba waa gamde
نينكا هرجيسا حكم مركو لي هرجيسا لا دغالميا نبض بان فيدينيا حبت شوشم بان فيدينيا حاشان او غولها دواي هي هرجيسا لا دغالميسو دلا حاشيسو هذا الكو حريه الباب كلام مفر وحال السببي الى هذا الكو حرمو انا هدا هدا رير اس اس سي اما دقنكا من عيدمدا رير اس اس سي اي حبت جوجيان waxay markhaati u furayaan muusi ilaaha argagixisan la dagaalamay marka ereyga muuse wuxuu dhalinayaa in xaaladu sii socoto dhigu sii daato dagaalkuna sii dheerado wuxuu adeegsanayaa isaga iyo maamulkiisa iyo inta ka hooseysa luqadii ugu xumeyd ee ereygi ugu xumaa ee la adeegsado wuxuu sa ka helulay wuxuu adeegsanayaa adinkii ugu xumaa dagaal waa la arki jiray waa la gobanayo dirira raga ishaye goob isugu yimaada waa isdiriraan xeerki dagaal Soomaalidu way isdiri jiray dil iyo dagaal la way taqaanaay dhaawac xitaa lama dhaawac tiri jirin goobaha ka caagan dirirta iyo dagaalka ee caafimaad leh masaajid leh ee waayeel kale culimada leh dhaqaatiirta lama taabtaan bay ahay inta aan sheegay midna ma nabad gelin ciidanka masuulbe waxaan sheegayaa propaganda ma masaajidada iyo masjidahooda kamid yahay waa dumiyeen goobii caafimaadka oo dhaqtarka gargaarka mid ah way dumiyeen bisha cas dhaqtarkii ka shaqeynayay waa dileen garaadadii iyo duubabkii aan gacan loo fidin jirin guriyahoodii waa daldaloolaan madaafiic baa la dhacay magaynadii horan horay u laayeen oo madaxay u duubteen ninka intaaba geystay ee aan wali isgarawsan nabadna doonayaa de nabadteenu naqaanay ma hal maleenaya waa nabad kale waa nabadteenu naqaanay aan ahayno ملاها ارغي نبض وحبا لغا بدلا مقع بحين كلا ملاها لسمي ابتيالو حنران لها قولا دينا وقويقا سومالي لان لبحا داي قبالا دا سبرعو ايا بربرو ايا هرقيس ايا قبالا دا ديگل ابتيال عقلي خشقي عقل وخشقي مركان لا يهاي علاد نوود دا يلا دهي نوود نوود دا يلا دهي علاد والا يقانا او تاريخ دي نين اخريي نواقرانا يا نين سوچوغي نواقرانا يا نينكا علادة نينكا نبضة وحكتها راه بارو علادة وحكتها ركرا خير السيسي علادكم اي باقين ما انتو رأي تشني ان قراد دودكم اي باقين قراد عبد الرزاق قراد صوف ما انتو اللي اسعانا دقو سوء لوين يخد بدي سوحا كم اذا هاي نبض بان خير السيسي وكتها لنا انا هدان لينا كلفين هديس اللي انا كلفو وان حرقا ديري رينا وارنتي قرادكم maanta nareerisa si way xaraga dirirayaan mid la waayay qabteen oo dileen lama soo sheegin mid ay nolol ku qabteen oo xumeeyeen lama soo sheegin laakiin asana maamulkeeda iyo ciidamadeeda meesha jooga wixii la sheegayay ee afka laga dhawri jiray ee faqash lagu aad ku sheegi jirteen dad gobolada tihiin ee isirnaaciibka ku sheegi jireen ee argoosidki siyaad bar ku sheegi jirteen umba daah ka rogteen tii umbaad bannaanka keenteen gabagabadii iyo gunaanadkii gari allay taqaanaay marka ciidanka hargeysa ka yimid aqligoodii iyo waayeelkoodii shaqeeyo ee tala xumaha ninkay ku sheegay aanay hoggaaminayo ay heesho talada ciidanka ku qabsata halka maalintaas la gaaray laakiin hadii ay qolada maamulka islam ay yiraahdaan Muusa tala xun laakiin iyaguna ay ku eeganayaan ما إسكينيس ماشا تلا حماله هدو تليو أو تلا وناكسنو اللي اللي قبسن وايا تلا ده كله يوايا نتيجة ده كده ده تلا حمادة وده ودلي دي إنا هسبا مفسو كوبيا كلمة دين الله سوء حوالو إنا بدي محاق هرقل ويدي نبدي حقا نبدي على قرار واقع قال هذا ما عمل كإسنا بقى كل واقع حبة تشوتين حقيقي كعم حيله هرقل لا ده دي وحيله هرقل لا ده هاي قوض مقشي وحنا هاو قبن بيهي نواد داس نواد كتابا ما يهين سبب تو آديسي لغا درقسيني هاي ساعدة كوبن ومبال لغا تشوغي مركو يا حباد عيدن كيسو بلابين يا مركو نواد تكون واقعي إنا أسمع خسو كوبيا في أمان الله.